calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duhurnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo sabti ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah buuq iyo sawaxan iyo ciidamo badan oo ka dhacay gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamo aad u fara badan oo dhar cadeey lagu soo daadiyay gudaha ay ku shirsan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya hase ahaatee baarlamaankii ayaa qalqal galay xilibaan mahadsanad ayaa yiri maleeshiyaadka ilaalada shacabka ee Fahdi Yasiin hoostaga ayaa saakay xarunta golaha shacabka la soo dhoobay waxaana nalo sheegay in gudoomiye Mursal dalbaday sida muuqata Mursal Cimri tagay ayuu ceeb ku sugootinayaa isla markaasina filin hore u dhamaaday ayuu tigid u jaranayaa hase ahaatee lagama yeelayo muuqaala live ayaa laga soo tabiyay xilibaanada ku shirsan halkaasii oo buuq iyo sawaxan dareemay isla markaasina ciidamo dhar cad ah la dulkeenay boobka ay damacsan yihiin fil Soomaaliya una soo adeegsadeen gudoomiyaha waqtigiisa dhamaaday Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa doonaya in halkaasii muddo kororsi xoog ah lagu sameeyo sida ay sheegayaan wararka laga helayo xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee fil Hargeysa waxaa halkaasii lagu arkayay ciidamo dhar cad ah oo la soo dhoobay dhismaha xaruntaasi oo ay maanta kulan xasaasi ay ku leeyihiin xubnaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya san horu sheegna mahadsalad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda xarunta golaha shacabka ayaa xusay in ciidan oo ku tilmaamay maleeshiyaad la soo dhoobay xarunta fil Hargeysa isla markaasina wata bastoolado sida uu hadalka u dhigay xilibaanka ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in ciidamo dhar cad ah loo adeegsado mudanayaasha baarlamaanka iyada oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo si loogu fuliyo ajando aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka sida uu hadalka u dhigay tani hadii uu sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo iyo Mursal cid dambaahi ma aaminayso ama kuma aaminayso dastuurka dalka u yaalo ee qabyada ah waxaa nasiib darro ah in xarunta baarlamaanka la soo dhoobo maleeshiyaad bistoolada aad u hubaysan isla markaasina xilibaano badan ayaa ka hadlay xilibaan beena beena ayaa sidoo kale sheegay in nasiib darro ay tahay muddo laba bil ah ayadoo la iska jiifo in maanta la yiraahdo corona ayaa laga hadlaa 275 xilibaan oo weliba aan kala fogeyn oo qaarkood aan maaskar xirnayn ayaa waxaa la leeyahay waxaad ka hadlaysiin corona meeshaasi sidee u arki kartaa madaacadnimo ayaa ka jirto wax ayaa ku hoos duugan ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay cambaareynayaan tallaabadaasi isaga oo hoosta ka xariiqay in dalka aan lagu maamuli karin qori caaradiisa si kastaba kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa waxaa lagu muujinayaa tuhun ah in muddo kordhin xoog ah loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ahi uu dalka ku jiro marxalado adag oo aad u cakiran dowladaha beesha caalamka ahee si gaar a u daneeya Soomaaliya isla markaasina biil toos ahi siiyo ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo gudoonka golaha shacabka ahi kaga digay in marnaba ay sameeyaan muddo kordhin xoog ahi dalkani uu ka sii dari doono isla markaasina dagaal sokeeyo toos ahi oo bilaaban doono mar haddii si weyn sharciga loo jibiyo isla markaasina awood la sameeyo taasina uma fiicna ummadda Soomaaliyeed ayay beesha caalamka leeyihiin qof kastoo caqli leh waa uu dareemayaa 275 xilibaan oo meel qura ku wada jiro hool ku wada jiro ayaa waxaa la leeyahay waxaad ka wada hadlaysaan caabuqa 19 waad iska fahmi kartaa haddii aad aqli leedahay dhinaca kale musharax Jibriil oo shaaciyay in beesha caalamka ay la wareegi karto doorashada dalka musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulla ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay arrimo badan oo ku gadaaman xaaladda dalka gaar ahaan doorashooyinka qaranka Jibriil Ibraahim Cabdulla ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad aad u adag kadib markii shirar looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ay qabsoomi waayeen kadib markii dhinacyada ishaya ay isku xireen shuruudo qaarna ay qaadaan tallaabooyin ay ku carqaladeynayaan dalka Jibriil ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo uu la qaatay beesha caalamka madaxda maamul goboleedyada yimid magaalada Muqdisho iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilgaarsiinta si loo xaqiijiyo hiigsiga dowladnimo Jibriil Cabdulle waxa uu si dareen leh uga hadlay arrinta walaaca laga qabo ee doorashooyinka wuxuuna ka digay in halis loogu jiro in talada dalka ay ka baxdo gacanta Soomaaliyeed isla markaasina beesha caalamka ay u gasho haddii aan xal helin oo aan arrinta xal laga gaarin arrinta doorashooyinka waxay keeni doontaa in awooddii aan heshiis ku gaari lahaynay ama awooddii aan dalkeena annaga hoggaan uga noqon lahaynay ay cid shisheeyay gacanta u gasho ayuu yiri Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ku taliyay in aan lagu kala tagin shirarka ka furmay magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka kaasi oo habsami u socodkiisa shaki weyn laga muujiyey isla markaasina la doonayo in madaxda Soomaaliyeed isku tanaasulaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
farmaajo oo lagu cadaadinayo inuu is casuulo kadib markii lagu helay fadeexooyin waaweyn isla markaasina oo lugaha kaga dhagan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo farmaajo tanaasul weyn samay ama xilka iska casil waxaa sii kordhaya cadaadiska weyn ee lagu hayo madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ka oo lagu eedeeyey inuusan diyaar u ahayn inuu la fariisto dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka si xal looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya isla markaasina cakiran madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday oo laga rabay inuu qaato doorka ugu fiican ee isku keenidda qaybaha kala duwan ee bulshada mucaaradka iyo muxaafad ayaa middaasi ku guul daraystay isaga oo maalin walba ka shaqaynaya inuu abuuro marxalad cusub iyo khilaaf horle isla markaasina meel kasta uu burburinayo cadaadiska ugu weyn waxa uu madaxweynaha ugu imaanayaa wakiilada safiirada iyo dowladaha xiriirka dhowla leh soomaaliya iyo kuwa biilka tooska ay siiyo iyada oo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday uu helayo wicitaano toos ahi sida aan xugo ku helnay kuwaasi oo ugu imaanaya safiiro iyo madax sarsare oo ka kala tirsan qaramada midoobay midowga yurub jaamacadda carabta iyo midowga afrika hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale dacwad ka gudbiyey madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday farmaajo kadib markii uu caburiyey 19-kii febraayo bannaanbaxyo ay qorsheeyeen midowga musharaxiinta mucaaradka oo rasaas nool-nool ay ku fureen ciidan uu adeegsaday farmaajo kuwa oo sidoo kale weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka ama asiga ka horreeyey sidaasina ay tahay dembi qaran madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu haystaa sababta ay dowladdiisa ula heshiisay cabdirashiid janan oo ahaa wasiirkii amniga jubbaland kaas oo ku eedaysan dembiyo ka dhan ah bini'aadinimada iyo xasuuq badan dad shacab ahay waxaana uu ka baxsaday gacanta ciidanka booliiska soomaaliyeed hay-adda amnesty international oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda soomaaliya ka dalbatay inay cadaaladda marsiiso cabdirashiid janan kaa oo hadda gacanteeda ku jiro si ay cadaalad u helaan dadka dhibanayaasha u ah wasiirkii hore maxamed farmaajo ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu xasarad ka abuurayo deegaano nabdoon oo ka tirsan puntland halka oo bannaanbax lagu taageerayo ay ka qorsheynayso iyadoo degmada dhahar uu ka dhacay bannaanbax ay soo abaabushay dowladda federaalka soomaaliya oo loogu soo horjeedo madaxweyne dani iyo madasha badbaado qaran waxaan rabnaa farmaajo ma doonayno dani ayay ku dhawaaqayeen dibadbaxayaashaasi sidoo kale farmaajo ayaa loo arkaa inuu xasarad ka abuurayo geeska afrika iyada oo ay dagaal diblomaasiyadeed uu kula jiro dowladda kenya halka oo ciidamo uu xamar ka qaaday ku daabulay xadka kenya iyo soomaaliya sidoo kale waxaa dunida oo dhan isha ku haysa ismariwaaga ka taagan doorashada soomaaliya iyaga oo ka cabsi qaba in madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday inuu soomaaliya u horseedo dagaal sokeeya xilli 30 sano ka badan ay ka soo kaban la'dahay soomaaliya burburkii halkaasi ka soo gaaray si kastaba ha ahaatee farmaajo tanaasul ama awoodda aad sheeganaysid iska casil si ay ummadda soomaaliyeed u badbaadaan shirkii ka socday afisyoone ayuu ku guul daraystay inuu isku keeno madaxda maamul goboleedyada dalka beesha caalamkana waxay maalin kasta ku shiraysaa xalane ayagoo ka arinsanaya xaaladda cakiran ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo uu seentada kaga dhagan yahay in horey loo socdo ilo xog ogaal ahi ayaa warbaahinta u sheegay in farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho taa beddelkeedana uu ka jecel yahay inuu dagaal sokeeyo ka dhaco soomaaliya farmaajo ayaa horey u sheegay inuu haysto ciidan iyo lacag ku filan oo uu ku dagaalami karo waxaana dhowr jeer ka fashilmay qorshooyin ka dhan ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo madaxweynayaashii hore ugu horreeyaan taas uu damacsanaa in maalin cad uu weeraro isla markaasina xabsiyada oo ku guro si kastaba ha ahaatee ninkan madaxweynaha sheeganaya oo sharci la'aanta ku jooga filla soomaaliya ayaa ummadda soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo idil waxay ugu baaqayaan inuu tanaasul xooggan sameeyo ama gebi ahaanba uu dalka iyo dadka u turo isla markaasina uu yidhaahdo filla soomaaliya waan wareejinayaa dhinaca kale shiinaha oo qoraal ay la dhacday dowladda ka soo saartay ismariwaaga doorashada safaaradda shiinaha ee soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku taageerayso hanjabaaddii ay dhowaan dowladda federaalka u dirtay dalalka beesha caalamka ee inta badan sida adag uga hadla xaaladda dalka gaar ahaan ismariwaaga doorashada shiinaha ayaa sheegay inuu ilaalinayo madax bannaanida soomaaliya isla markaasina uu taageerayo horumarka iyo nabadda halka lug ku taagan ee dalka sida lagu baahiyey barta tiwitirka ee safaaradda shiinaha soomaaliya shiinaha waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida soomaaliya madax bannaanida duleedka xorriyadda iyo sharafta siyaasadeed waxayna si adag u taageeraysaa nabadda horumarka iyo barwaaqada soomaaliya waxayna ilaalinaysaa mabda'a ah milkiliyadda soomaaliyeed iyo hoggaan soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda shiinaha ee soomaaliya